داود كوسر هذا SNTV لندن برنامجku ergaa waxa martay inuu waa qaybtan aan ugu talagalnay wacyigelinta iyo yani fikirsiinta kordhinta taageerida shacabka Soomaaliyeed qaybaha cusub ka bilowday barnaamijku ergaa SNTV London fadlan hadii aad doonaysaan ka soo qayb gashaan awaasuga @hotmail.com soo adeegsada email soo dira ama halkan idinku socdano kala sima waxaan ku jirnaa toddobaadiyadii wacyigelintan ku jirnaa wacyigelintu wax weyn door weyn bay ka ciyaaraysaa yani waxyaabo fara badan ummadda Soomaaliyeed waxbay u ifinaysaa caawa barnaamijku waxa martay halkan inoo waa studio London Dr. Bassam dhinacan ka fadhiya bidax ka socda الصديق سنتر horeyna halka u aragteen centerka waxbarashada caruurta dumarka dadka waaweyn ee diinta islaamka guud ahaan iyo thaqaafada islaamiga lagu baro Dr. Bassam baa leeyahay dhacan u fadhiya yani waa qaybtii hore oo nagala qayb galay qaybaha hore aan sameynay waxa xagga ka xigdan kale Dr. Sheikh Saeed baasna ka fadhiya waa gudoomiyaha golaha culimada Soomaaliyeed aqoonyahankan ugu dar lahayn ugu diraa marka aqoonyahankan waa ogahay inaad xiriiriso culimada ma ku soo dhawaada barnaamijka waayarka بارك الله فيك السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتهاي داوديال runtii waxaan doonaynaa caawa inaynu wada wadaagno halkan yani aan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed yani dhacdooyinka Soomaaliya ka socda yani wixii wanaaga iyo wixii dareena iyo wixii xanuuna yani waxaan u tacsiyeynaynaa caawa shilkii geeridii dambe ee dhacday burburkii dambe oo dhacay naasa hotelka naasa hablood laba ka dhacay dadkii ku geeriyay Ilaahay jannada ka waraabiyo Ilaahay jannada ka waraabiyo intii wax ku noqotana ee ku dhaawacantana Ilaahay yani shafiinaha siiyo bukmaha siiyo ku soo dhawaad saamadiga جزاك الله خير ما شاء الله بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, firstly, we have to give condolences to our Somali people, to our people who have suffered greatly in the past couple of weeks. Firstly, the bombing and then the attack on Nasa Hablod. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمد الشهداء في فسيح جناته وأن يلهم الجميع الصبر والسلوان وإنا لله وإنا إليه راجعون. هذا ما سيها دكتور بسام يعني هل كان إنجليز عاوة كيف قادم دون سودي دون أحيانا حقات ترجمه أنا الشيخ سعيد هل كان الدوري يعني فكرتي هل كان كجود بيو تعسيه هل كان أقدر يدركي كجريو دي شيء نصاب الله أنتي وحكون قطر إلهي شفينا وسي هذا وما سيها دكتور سعيد تدقنا runtii waxa weeyaan tacsi aad u culus ayaanu u darinaa runtii waxa weeyaan waxa dhacay waxa lagu cabiri karaa hadal ma waxa weeyaan 14 October dadkii ku dhintay oo tirada badana annagoo tii wali la tiicayna in naasaha bilowto mid kale ay ka dhacdo waxa weeyaan ereyada lagu cabiri karaa ma jiro markaas oo kale hadii waxa dhacaan diintu waxay noo sheegaysaa والذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أنت وحوي دعي إلهي وحن كرجينا إن أنت أو نوسمه أو دب دم أي سمحوا دعين لمن كان بديد كان إن شاء الله أي أن دبر قلنا أي رجينا بإذن الله. جزاك الله خيرا يعني ما أنت دكتور بسام يا شيخ سعيد بو وكفي لنا عاوة إن هل كان يعني رنتي وحي وعد إيوانا يتسالوين هل كان مدى الصومالي قصو جديا لكن رنتي ميلان كبل الله بدورنا وحين كبل واتاي مركا دكتور أكو بالله بعد كور المركا يعني الصومالي هذا ما أنت إلى 6 بلود بيصوت جرتي وحكا قوة هذه سيستم كي هذا اللي سو قدام به مدحوينا عصبي الدولة عصبي برامج عصبنا دad ka Soomaaliya iyo meel walba gudaha iyo dibadda xooga loo wada riyaaqay oo rajo fiican ayna wada gasho wala socota marka taasna waxa waaye waxa kin kara ma jiro way socod doontaa ama hala dhinta ama hala noolaado Soomaaliya waxa ka go'an inay gaariga dib u soo fuusho laakiin ka walbar horta inaan dadka tusinaa waa maxay yani nabad iyo nolol sidee baad u qeexilay nabad iyo nolol waan doonaynaa wadada ku lugayno saan u soconno ay nala gasho يعني دولة نمدي وحوين سنة دونكو كورها رنتا runtii waxa weeyaan صراحة dowladda
noo dhalatay oo ummadoo dhan u wada riiqday صح waxa weeyaan aniga markii dowladda la dooranay xamaran joogay وات february dowladda xamaran joogay waxa weeyaan waxa yani farxadda nin qof kasta wuxuu ku leeyahay farxaddaanu kale weliga iyo ma soo marin taa waxaa tusaale ay u tahay waxa weeyaan waxa markii ilaahay mataqaana cirka uu ka jeclaado dhulkana qabuul buu usoo dejiyaa yani waxa weeyaan yani waxaan inay ahaayeen wax ilaahay uu mataqaana runtii wanaagsan oo ummadana khayr ugu jirto laakiin waad ogsoontahay oo khayr kasta dadaan nahay ابصر waxa weeyaan dadka dad ahlu shara ayaa jira صح dad waxaa jira balaayada yani mar waliba u riyaaq nin xakiima wuxuu yidhi sumun idaa dukirtu bii khayran wa idaa dukirtu bii sharan cindahum udunu dad waxaa jira khayrka haddii la sheego aan dhaga qabin ma maqlaan laakiin sharta markii la sheego u dhaga nugul waa kano yani hadda maanta sharti markii waxaanay dhaheen dadaa soo boodaya dowladdu waa ka maxay haysaa war dowladdu wax badan bay qabatay الدولة شلو صعبينيسا hadda Ood automatically waxay rabaa inay weji kale ay u sameeyaanba Waa. dowladdan ha iskaga tagta meesha war dowladdan haddaysan maanta aysan joogeen intaa in ka badan dhici lahayd صح imsa mashaakil iyo imsa problem iyo imsa qarax ayaa la hakiyey kuwa aada u fara وكبلان دي intaan ka badan والشعب كورقب oo shacbigu si ka warqabin واك dowladda maanta haddaysan jirteen صح yani dalkuma waa mataqaanaa xaalad xun buu u tagi lahaa يا laakiin runtii waxa weeyaan dowladdu sidii mataqaanaa taageerada dadka wanaagsan Sax. sidii bay u haysataa Sax. waana soconaysaa صح su-aashaan hadda weydiiso waa nabad iyo nolol صح waa wax ugu qiimaha badan صح waxaan filayaana waxayna tahay barnaamijka uu ku dhawaaqay madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo uu ku dhawaaqay waa nabad iyo nolol صح runtii nabadda iyo nololna waa waxa ugu wanaagsan ee bani aadamku yani uu rababa xadiis waxaa jira oranaya man kana aaminan fi sirbih mucaafan fi jasadih cindahu quutu yawmih faqad xiizat lahu dunya bixadaafiriha wuxuu yidhi xadiiska wuxuu oranaya qofka yani nabad haysta nabad markaad haysatid nololna aad haysatid waxa cuntid aad helaysid adduunku waa kuu mataqaanaa wax kaa maqan maba jiraanba واحد وسو جلسة اسمها ya نولش اسمها وسو أيوة، جلسة واحد كان- واي نوع له wax kaa maqanba ma jiraan Waad. marka waxa weeyaan ummadda nabadda iyo nolosha way imaanaysaa صح cid kastaana waxaan ugu baaqaynaa ciddii wanaagga rabtoy wadadii waa taas cagta soo saara ninkii diidaan waxa weeyaan waxba ka qaadi mayso shacbiga soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay صح inuu si wanaagsan ee wacan inuu ku noolaado leanno anagu waxaan leenahay professor waasuge nicmooyin badan oo ilaahay uuna siiyey oo ummadaha kale isnala qabin oo jaarka ummad waxaana isku dayna islaamaan wada haysana هل لقى كو هذاش waxaan haysana isku madhabaan haysana misan shaafici baan wadana صح waxaan haysana ummad isku luqa صح waxaan haysana ummad isku cirqi ah isku fir ah اوكي ummadaha dariska nala ah صح oo dowlaha dariska intaa ma qaban صح صح ومع ذلك waxayna ku wada nool yihiin is-afgarab oo anaga maxaa noo diiday anagoo waxyaabaha dadka midayo dhan qabna صح maxaa noo diiday وحبا جرو شيخ ya وحبا جرو maxaa noo diiday قد قبيل لي هذا هلا sax way may sax way قد قبيالة قد الأبحش صور وحق عمر أيوة. وكمبير وحن كلا لك دكتور دكتور بسام وقص لاسك سومالي وفهمي أيوة، لكن لكن تفضل. مو هذا الكاتب أيوة، أيوة. وباقي واحد برامج واحد برامج يقول ريسي صح. وفي سومالي الوهلية وحي فهمي انجليزي كنت نعم، نعم، نعم. مركا قد قبيال قال لي هذا قبيل نعم كور والله برنامج بدل ما كسميانه حقيقة اسكو فكرة واد. برنامج قبيل كأيان هيستا صح برنامج واحد جرى هذا يعني عن سميسن أتكلم إن شاء الله مرة هلك وكسر دونتا صح. وحلا يرى قبيل كدين تكدا قبيل دين تكذا كدين تكدا سبحان الله أم قبيل كيال الدين الذي مي لما بقى حكونا قبيل كحد ولو بهاي هيو دين تقبته وحويا متقنا قبيل بلش وجورسدا وحويا قبيل بلش وهذا الدين أنسيدا يعني ده كبار وخل ضيع صح barnaamijka waxa weeye diinta fiiri ummaddu markay baaba'san tahay qabiil carabtii hore intuusan islaamka u imaanin dibaan u malaxsanaynaa waxay ahaayeen ummad ku socota sida annagoo kale qabiil bay ku shaqayn jirtay waxay dhihi jireen anaa min ghuzya
إذا اهتدت هديت وإن ظلت ضللت. أنا وحن كثر السنة رير قرع هو قبيل مجلس هذه رير غزاية هنونتنا أنا ولا هنونة قبيل كذا لجما يكبت هذا لجما بح هذه أي كل حتنا وكل حنايا أنا قبيل كسر في سنة كبت هذا حون قبيل كذا ولا قد حتيرها لي وحنا بليه وما هذا كلام عرفت أنا أنا من غزة إذا اهتدت هديت وإن ظلت ضللت. أنا قبل كيس أكون حجرة. هذه أي متى قلنا ماشي أي متى مراوي. دين تبى تبت. الله روح مسيحي ما قبل كذا قلت نص وقلت وسام. حدو واحد قص وحبات قصيصة. حدو واحد دليل وحبات دليل. سومالون الفكرة إلا حد مع الوداد. صح. مع النين أخوياها نسكو شيء جاي. صح. كنتوا بتفكر سوا طبعا. ويقول كل هاي دتك عامضة يعني أساس لو آخري. مركز دين تمركز تمتفيري. تورك أوه رأي قد ما هو معي قبيلة ترترتي. waxay tiri inama almu'minuuna ikhwa reer hebel ma jirto dadka mu'miniinta ah walaalo way dhiiga walaal laguma ah waxaa lagu yahay walaal fikradda markaasa meel waxa isla galay dhufeesa waxa isla galay abubakr sadiq oo quraysha bilaal alxabashi oo etoobiya ka yimid salmaan alfarisi oo bershiya ka yimid suhayb arumi oo ka yimid dalalkan roman empire intaas oo isku qabiil ahayn ayaa dhufees isla galay liannahu waa isku mabda عجائب waxaa laga markaas ummadu horumar ku talaabsatay markii qabiilka laga tirtiray islaamku markii dadka ay haajireen oo madiina la aaday qabiil lagu ma aadin kan waa quraysh oo meesha uu la dheersanay lama oran waxa la yiri al muhaajiruuna wal ansar title la kala siiyay sheekh saciid marka aan soo noqon xaq bal Soomaali iyo wana la gashay qabiilka marka iyadoo aan dhameysay qabiilka iyadoo la tirtirin oo dadka lagu khalday qabiilka lama tirtiro maya damay waxa way sideeda qabiilaysiga ma fiir qabyaaladu waxa way bahashi bal cilmiyo waka oo de waxa lagu sameeyay waka saawi laakiin ruuxiisa markii ayadu aan u soo noqono labada shay way islaasimaan qabiilka iyo qabyaaladu waa gacantan iyo hooska hoos ma iman kara bila gacan oo anagu Soomaaliya soo hadaan ku nira qabiilka laga baantay maxay ma waa dhamat hada example ku weydiinaya hada London joognaana qabiilka anu waxaan u arkaa diintu qabiilka ay sheegayso dadka language Arabi ku jirtay ayadan waxay oranaysaa oo ayada Quraanka oo qof kasto Soomaali u yaqaan li taarafu qabiilka sheego li taarafu diintu way qabtaa ayada walga bay sheegaya saas ma macnaheedu waxa weeyaan qabiilku إلهي وحير إن جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا وحكاه رئيس مركا أيضا إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل إلهي وحير وحاني كده الشعبي يا قبائلكم مركا ما أهمدا صومالي يتغانوا هذا نكون فسرية معنى وجعلناكم شعوبا وقبائل شعب وحويا وقردي هذا نكون إذا يوروب وحكونا الشعوب الأوروبية شعب قاردو أفريقيا كنور الشعوب الإفريقية إيشيا كنور الشعوب الآسيوية قبيل كمركا وحويا دولته مركا أفريقيا مركا عندنا أفريقيا مركا عندنا كنتن يا أفر دولة يا أفريقيا صلاح وقبيلك هذا أنا الصومالي أنا قبيلك وشغلت نكان وإثيوبيا قبيلك بوشكت قبيلك هير دول وحجرة قارة لكن مت عندك هذا انكشف كأنه سطع خص ويك كاس وفاميلي ما هن قبيل غير أنا وحال نجار هير قرى أنا غير قرصة وفاميلي أنت مركب واحد قبيلك ولا إكزامبل أنا بتشنه برنامج كمان كان سميه ريسيرش عن سمينا واحد جري نين بانلا كل من وحير السود أفريقيا كله وين كان وحير دولة زعلة مركي صلاة أي قبضوا الصومالي دي يكون في عنده صلاة دي بو أغنيك كل الصوماليين بو وحير صلاة الربع والله غفري نين كده لندن ونرجوها صلاة دي بو كده نين كقول قال صقل وبشيخ مقالة ده شيخ مقالة ده واي وما أنت وحير ما بحث نحبل ما حكى ما جبته وأنا لا قضية نسا قضية دي بقى ما تكان عنو فرسنا مركي قضية ده ما طلب من جهلنا وحير ورادين الإسبرتا محومة حتى عن إسبرانو مركز الشيخ واحد والشيخ وهذا قبيلك وكي سومالي نجا كاني ما نقدرت ما دين تقب طبعا لتعارفوا واحد الشيخ هذا يدين بدل هدي الدين تقب قبيلك وكل شيء غير أنا وحنا غير هبل شيخي بلوغ ونقضي
waa cagaar intuu dhaafo buluug mareer habeenkii sidaa way noo galayba oo sidan islaanti baa maqashay wuxuu yidhi burka iyo qaadada iyo farkeetada lasoo xoray kaliya baa ka soo haray waata sheekh Saciid doctor Basam halkan la fadhiyo waa ku soo noqon doonta doctor Basam arrintaas aad u aragtaa adiga how do you see that it's true we've experienced decades waa aragnay years of conflict sanado badan aan ogaanay yani iska horimaadka dagaaladan civil war anti jiraad ku dagaal sukeeye and it's not easy to rebuild ma sahlan dib loo dhiso but there's a lot of hope laakiin rajooyin badan baa jirto there's a lot of hope for future now mustaqbalka ilaahay rajo fiican baa ilaahay mustaqbalka and personally I think aniga shakhsi ahaan waxaan qabaa ila tahay we've been successful inaan guul badan soo marnay in the last few years sanadihii u dambeeyay and the people have seen the possibility dadku waxay arkeen suuragal bay arkeen dadku that Somalia can come back Soomaaliya dib gaariga u soo fuuli karto soo noqon doonto to where it was malkii ahayd waagii horse ahayd jirto soo noqon doonta Soomaaliya suuragalka baa jira and these haters yani iska horumarka nacani who hate the success of Somalia oo kuwa nacban horumarka Soomaaliya who hate to see us successful nacban inay arkaan anagoo hore u marayna doonaynin they are the ones that try to make us afraid waa kuwaas kuwa cabsi gelinaya weeyaan Soomaalinimada doonaynin horumarka aan doonaynin they want us to fear waxay rabaan inaan cabsano dib u gurano and always not to look forward inaan hore u eegno hore u socon bay doonayaan kuwaasi but the unity that I have seen laakiin midnimada aniga aan arkay since these attacks ilaa dagaalkii hadda weerarkii ugu dambeeyay it's something encouraging waxyaalo ku geesigelinimo dagaalkii waxyaalo badan baan ka arkay yiraahdo attackii ugu dambeeyay waa geesinimo dheeraadaan helnay because as the sheikh said there's a tribalism problem sheikh sheegay waa wax qabyaalad ku lug leh in our country oo dalkeena ka dhisan but this attacks laakiin weerarka it doesn't care what tribe you are adiga shaqo kuma leh qabiilka aad tahay it doesn't care what area you come from meeshaad ka timid they attack you because you're Somali because you are there weerarayaan sababtan waxay Soomaali baa tahay halkaas baad degan tahay waxyaalo badan bay ku diidayaan they attack you because they don't want your success waa weerarayaan sababtan ma doonayaan horumarkaada dooni maayaan so this goes beyond tribalism marka waxay waa ka shishaysaa arrinta qabyaalad way ka shishaysaa and if this doesn't bring us together haddii laakiin arrimahan ka faa'iideyso weyno isu keen xiri weyso nothing else will waa wax soconahan jirin thank you very much Sheikh Saciid waa maqlaysan umaleynaya Dr. Basam soo cabiray yani runtii waa sida uu sheegay waa runtii waa meesha attack hadda ugu dambeeyay iyo wixii lamida iyo wixii kala soo socdaba in loo dulqaato oo hadan u dulqaadan weyno oon ka bixi weyno yani ka guuleysan weyno inaynu meesha la gaari doonin mustaqbal fiican bu Soomaaliya yiri absolutely waa tahay marka yani maxaa keenaya sababaha dadka qaarkood يعني Soomaalida oo yani laba kaclaynayo aan yani meel narsaarneen oo shaki iyo guul iyo qosol iyo waxyaabo badan ba istaxyaacay maxaa noogu wacan arrimaha sideen ku hiigsanaa dawladnimo sideen nabad lagu dhisaa sideen nolol lagu dhisaa waa maxay tiirarka muhiimka u ah dadkii baan wacyi gelinayna wasaas doctor runtii jazakallahu khairan waa nin yani barnaamijka tawciyada waa wax muhiim ah ma sha Allah ومدو مركي لوعي قالوا أي هرمات قاري كرتا وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين ما شاء الله وأنا ذو شيء وعي قليت ويوقو ما شاء الله وعي قليت وساوي هاو يرنتي سداس وحنقبا أنا وعي قليت كسو هذا البرنامج كان هادو سدا كسو هذا إن متى هرمر يعني عجيبة لقاريتون ما شاء الله وحو مهمسن إن هرت هذا وسأو شيكتي ninka khatarta oo nahor jooga waa ninka qabiilka leeyahay waaka ninka hadaan la iska qabanin waaka ya see loo qabanayo ninka hadaan waxa way dadkii waxay u baahan yihiin in waay galo war qabiil maxaad u gaaraysaa midba example aan ku tusay nin aqoon-yahan isku sheegaya ninka aqoon-yahanka waxaa la rabaa waxyaalo badan inuu ka hormaro sax ayaa waxaa la yiri war waxaan rabnaa inaad mataqaanaa تاريخ نولاد كذا واحد نوشكت ماشي وكده لا أنا وجامعة هبلة أنا كصوب حي وحنا كصوب حي ملبلة ويرانو وحنا نير هبلة كي كروشة كي كلو كل شيء ريال قنص ريال قرع كزيا تحته وسيتين what kind of this مركا ممكن نوع أصو هذا لا وأقويها النوع أنا وحنا قبار كنتي تذكر هذا الوعي قالوا والقبيل صح هي قبيلات وايس ودتان أنا وصومالي منا صح
annaga Soomaali ayaynu nahay waxa weeyaan familka hoose cid ma diidayso adigu waxa lagu yiraahdaa hebel familka diinta ay sheegayso waxa weeyaan inta maxaarimta ah oo magacaan u taqaanid oo nikaaxan ku qabanin ka waran wada shaqaynta maamul goboleedka iyo dawladda dhexe hadda shirba hadda xamar ka socda had la socotid wasiirka federaalka uu hadlay qodobo badan buu soo bandhigay dastuurku qoran ku doonaya hadda in la isku fahmo ka waran marka saad u aragtaa shirka maamul goboleedka iyo dawladda dhexe waa maxay ujeedada laga leeyahay maxaa laga damacsan yahay maxaa keenay hadda in saacadan la shiro waa maxay wax carqaladaynaya maxaa ku jira maxaad is leedahay maadaama khabiir aad tahay wallahi xaqiiqatan horta shirkan waxaa la yiraahdaa jaa fi waqti almunaasib waqtiga loo baahna ayuu yimid leanno waxa weeyaan horta federaalka waxaa naga noo keenay is-aamin la'aan هذا كلامك وين فضلك محل كان إسأمن لنا نو كنتي وات نول بمتقنا مركا أنا وكاش مركا سيل لوجا بحمرك ورنا أن إسأمنه والدولة ومدن هذه سكالة دبر هرمر مقارس صح دولة دي ودحت دولة قبلات قلنا لك رول كود اللو دايو واللي استفاهموا وحكوا نكسر مجرى وجدد الله اللي وصل لنا يتهاي وانا تهاي دولة الحلال ومدة الصومالية سيد لو بدباد الله أبصر وحويا تفرارق مركان كهذا الله فيه ومضى تاريخ ذو ومد وحي بابا تفرارق مركو يماد وكاس ومد وحي بابا مركو تفرارق يماد أنا دستور كنا أساسي قا ودينتي ولأنه دستور كحنا وقرن وحويا دستور كنا ودينته أي صلوا أصلا دينت وحين الله ذا لا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم ما شاء الله يعني وارحموا مننا هدوا ديننا هاسق قبصاننا تهديد على ما إيماننا فتفشلوا وتذهب ريحكم وفشل ميسين باور كنا ويرانا محاد عهدي لسكو فهم وشركة حمر كصعدة حتى ولي يعني وحبا كصبح احنا لينيا نعم يعني maxay kula tahay ma qiyaasi kartaa yani waxyaabaha yani nagu dhici kara hadii la isfahmi waayaan dawladda dhaxii maamul goboleedyada runtii dib weyn ay imaanay absolutely waxa imaanaya laakiin waxaan qabaa natafaa'al aan waxaan qabaa dadka hadda maanta mas'uuliyiinta ku ah gobolada nin walba inuu danaynayo absolutely nin walba inuu danaynayo maslaxadda ummadda laano maslaxadda shakhsiga ma socon karto tan ummadda ayadoo shaqaaya way isku xirantay ودانت جود النجار دانت جارك وين هاي كرتا تندجود مكانك أبصر هذا كلمة كويسة يا من كل وحسمين كذا مشو صح كل إنه وحسمين كذا مركب وحن قبا أنا أيضا نو تي جارك هيدنا اللفيرن دونه يعني تي جود إني بقى مركب هذا أساسي واك هذا وقر حس كذا أي مال نول وما تقنا لقفة إلى سنة يقول قلدا يرتاح وحوالي التنول قد كيسة أي بيو قليل آخر الكلمة ورك قدام بيواك ورك وحن رجينا يعني دكتور بسام وصون قرية وما هتصدق دكتور بسام كورر أنت هذيك والله سؤال فهم يسي it's very important وآد بمهم تاي for the people to be united with their government. دتك الشعب كأنه مدوبان آد بمهم تاي with their government as well. إنه دولتنا لما مدوبان because if they're supposed to be one hand هل كان building the future of the country, developing horumarka. But if the government is one thing and the people are one thing, we will never reach anywhere. We will never reach the success that we want. We should learn from the successful nations, from the successful governments. See how they're developing relations with their people. And how their people encourage the government. And the people, they love the governments themselves. So that the communication must be there. Thank you very much for joining us.
دكتور waxaan ku leeyahay marka Sheikh Said aad u maasiyay Dr. Bassam xogaa waa qasiireynaa sababta barnaamijka wuxuu ka leeyahay waxaan ku faraxsanahay shaqo dheerna ma gelin hadda waxaan ugu daranay anagoo Ingiriis walaha ku weydiinay hadda tarjuma leh mugta waxaan ku wanaagsanaa Soomaaliga iyo fahmaya wixii la qabsanaa xogaa waa tahay marka ka waran marka hadii ay dhacdo haddii ka soo qaato yani hadda xaaladda Soomaaliya ay marayso waynu u jeednaa kulli dareenkeena waa wada kacsan yahay wax ujeedada aan ka leenahay wax kale ma ahan cawada halka aan u fadhino yani dadka in lagu wacyigeliyo dadka horta la isdajiyo hal shay baa ummadda ugu muhiimsan annaga noogu kulliga Soomaaliya hadana maanta ugu muhiimsan maadaama hal luqa aan leenahay hal diin aan leenahay hal dhaqan aan leenahay fahmaysa waxa weeyaan dal Ilaahay nagu hibeeyay oo qani ah ayaan leenahay fahmaysa war midnimadeena waxay ku dhismaysaa xooggeena iyo sharafteena waxay ku dhimaysaa midnimadeena inaan midowno in maanta yani walaalaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in sidaa hadday sheegtay ay dastuur wax isku waafaqaan ciidamo in la dhisto madaxweynaha waa aad u arrintan looga hadlay haddaan ciidan la helin oo federaal ah Soomaaliya waa u dhamaatay ergaas ma hor arrinta ka hor xaqiiqatan taas waxa weeyaan waxa la yiraahdaa mahmaa waxa jirta oranaysa man qumida aynahi la yarada shams inda hadan lis qabanaynin ciidan ummadda Soomaaliya baawarkeeda waa inuu ummaddu markay ciidan lahayn baawar ma jiro ciidanka hadduu sameeysnaan oo ciidanka uu noqdo yani ciidan oo dalka daafacay hadduu sanayna hada dalkaas waa halis ku jira marka inay baawarka Soomaaliya uu soo noqdo صح Soomaaliya waxay ku jirtay Afrika waaga inta burburku soo dhicin quudaha waaweyn Afrika ugu xoog badan ayaan kamid ahay maanta waxa way annaga tugsanayna marka runtii si aynu sharafteena ay u soo noqoto waxa way ciidadeena iyo karaamadeyna ay u soo noqoto waa in ciidankii ma taqaana waana waajib ciidanka مثلا dawladdu waxa weeyaan waxay u tala gashay ciidanka in encouragement la siiyo in ciidanka dhaqaale la siiyo shacbiguna inay ku taageeraan dawladdu adduun ka dhaxgala waxay siyaas dhaxtaala oo leeyahay qarin do not hide hawlada waa bari noo saara fadlan bal hawlada waa bari waxay gelintooda ay kaga qayb qaateen heeska la yiraahdo ha qarin fadlan noo soo saara heeska wadaniga Soomaaliyeedo muwaadin waafiyo aqbu wadankiyo dadkuba waqaatu gulee aqbu wadankiyo dadkuba waqaatu gulee wariya taariikh sanreebo abo waajibkaaga gudo wariya taariikh sanreebo abo waajibkaaga gudo Soomaaliyeedo muwaadin waafiyo aqbu wadankiyo dadkuba waqaatu gulee aqbu wadankiyo dadkuba waqaatu gulee wariya taariikh sanreebo abo waajibkaaga gudo wariya taariikh sanreebo abo waajibkaaga gudo waa tahay waxaan dhageysanay heeskii ha qarin oo ujeedadii macnaha leeyahay yani arag sheeg ha cabsanin ha qarin waa dhamaatay Soomaaliya wax la qarinayo damba ma jiraan waxaad aragtay sheeg telefoon dir meeshaas waxa waa shaki waa cabsaday hal laga soo gaaray hal yiraahdo runtii waxaan jeclaan lahayn barnaamijka haddii aad doonaysaan barnaamijkan ka qayb qaataan email ka wareeganaya waa sugaat.com leeso adeegsada halkan oo kale qaybo badan oo noo haray oo wacyigelin wayarga wax soo qaadan doonaan qaybaha wacyigelinta aad bay muhiim u tahay hadoo kale in dadka lala hadla wax loo sheega lagu wacyigeliya yani diintii dhaqankii afkii wax walba xaaladaha hadda lagu jiray Soomaaliya hamidooda gacmaha is qabsto ugu dambeysii gabagabadii barnaamijka basam soo gaarnay okay waxaan jeclaan lahaa ayaan ku darsaday adigu ku darso ayaan ku darsado oo very important waa qodob muhiim ah kulleeto asagana uu tarjuma doonaa uu fahmi doonaa waxa weeye dad la khaldaa jira ayaa jira dadka la khalday marka waxaan rajaynayaa inay u soo noqdaan xaq صح way waxa maanta dadka lagu la dagaalamayo waa diin ayaa khalad loogu sheegay
waxaa la yidhi waxaa janno ku gelaysaa dadkii baa la dilayaa wax inaad isqarxisid jannaad gelaysaa waad maanta wax kale ma jira nimankan maanta nabadiidka waxay dadka ay ku qaldayaan soo diin ma bas wax kale jira dadku diintu waxaan u sheegaa marka dadka diintu alislaam waxay ka timid assalaam assalaamna waa nabad ma sha allah magaca ilaahay way assalaam waxa weeyaan ninkiis nabad diiday diin ma haysto waxa weeyaan hal ku dhiga muslimiinta waxa markii la isku yimaado maxaa lagu leeyahay assalaamu calaykum nabad yaan kula jeclay iyo horumar iyo naxariis ma sha allah waxa way iska daa inaad dad dishin inaad jannada ku gashaday diintu waxay xarimaysaa dadka nabadda qaba in lagu sameeyo tarwiix la argagax geliyo tarwiix alaaminiin waa xaaraam wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lacana allahu man rawaca musliman ninka qof muslima argagax geliy diintu waxay diidaysaa marka adiguma waxay kula tahay 400 oo qofood dad ku dhow in oo daqiiqad aad ku dishay inaad jannada ku galaysid never waxa weeyaan hellfire u socotaa dadka dhalinyarada oo maanta diinta lagu khaldayo ha aamusin waa inaad soo sheegtid dadka qof haddaad soo sheegtid qof baad badbaadisay waman axyaaha fakaanama axyaa annaasa jamiican waman qatala haddaad qaarisidna waxaad ka qayb qaadatay dilka dadkaas dembi baad ku leedahay ما شاء الله دكتور بسام بارك الله فيكم. It's true we are having our youth being lied to, our youth being preyed upon, our youth being used as cannon fodder. So the thing is the thing is we must be aware. We must not fall victim to the lies. Our religion is not murder. Our religion is not bloodthirst. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, when he used to send the armies of the jihad, he used to say, don't kill the women, don't kill the children, the elderly, the unarmed. And these people, they kill all these people the Prophet prohibited. And as Professor Wasuga said, Haqqarin, don't hide. Don't hide. Don't hide. And I'm between two heavyweights. maxaa xagay labo professor marka xogaa Soomaaliga waa in thank you very much waa tahay insha Allah ilaahay idinkiis bal hadda waa maqlaysa Saciid barnaamijkana Basam Dr. Basam yani waa hadda koor barnaamijaan ka sameeyay hada ku dhaad waa fadhiisi oo Sadiq Center ka waran Dr. Basam yani الرجاء yani centerkii iyo dhalinyarada hadda iyo ma aragtay waxay gelintaad u sameeyay ka war qaraxan Soomaaliya ka dhacay markay maqlaan iyo reaction ka bixiyeen wad wallahi the youth they're very afraid wallahi dhalinyarada markay maqlaan qaraxa ka dhacay meesha Sadiq Centerka uu joogo Soomaali badan wax lagu baro iyo rag badan dumar badan wax ku bartaan markay maqlaan qaraxan aad bay u calool xumaadeen one of the mothers waa ilmay hooyooyin kamid ah her brother was killed in the explosion hooyo baash wax ku bartay walaalkeed baa qaraxaasi oo ku dhinto yiri so it's very difficult aad bay adagta arintaas oo kale ma cabiri karno it's affecting here as well halkan xataa anaga saameyn bay nagu yeelatay qaraxaas ka dhacay but it's shown unity laakiin waxay tuseen midnimo ayaa people are sending help we are helping macaawinooyin baa loo diray taageero baa loo diray we are collecting donations and we are sending to the ururiyayga baa loo diray and alhamdulillah it's despite the difficulty inkastoo dhibaato ay jiraan there's a bright future for Somalia hadana mustaqbal fiican ay Soomaaliya yeelan doontaa waa nooc wacyigelinta ugu wanaagsan weeyaan Dr. Saciid kugu soo noqonaya daqiiqa ku darso runtii waxa weeyaan wax badan baan ma taqaan waxaan rajaynaynaa dadkan in barnaamijkan dadku u daaban doono ma sha Allah waxa weeyaan because waxa weeyaan qofka bini aadamka waxa jira adilla علميا واديا ادله نقليه دين اهان يا عقل اهان wax waa lagu sheegay waxa marka muhiim ah sidii dawladdu mar waliba ma taqaan ay ku baaqdo in dadkii mucaawano ama military ruuxiisa ciidankeena aynu dhisno
dowladdu waxay u samaysay account ay u samaysay in lagu shubo sadaqay ku tahay dhowr meel baa lagu shubi karaa hoos SNTV farta hoos bangiyadii oo dhan iyo telefoonadana hoos bay ku qoran yihiin waxay sadaqa baxsanaya halkaa bay ku wada waxa marka runtii aan aad uga digaya runtii very important ah dad ba markii dhibaato dhacdada ka faa'iideysta dad ba fariisanaya meelaha oo oranaya wax baan aruurinayna lacagtaas waxa weeyaan boqolkiiba 99 ma gaaraysa meesha loogu talagalay waxaa marka muhiim ah dadka inay ku shubaan meesha يعني أي دولة وإلا ذا إسر حسابتك أوجه كوسو شو بالله كوسو شو بالله ذا وواجب مقدس قد قرمت كالي قد قرمت كالي تلفون هذا هوس يسوقيه very important ما لها كلا حكوشوبن وقوات كيننا وحوي صدقات هذا وحلقية بعدت كنا بديت كيني أدملك أدملك لا كشفت هذه ما سيد عدي بنا قلنا ما تي كاسبوع الدكتور شيخ سعيد قدوميها قولها علماء يقوي هذا قرب الجوكت الصومالية يو دكتور بسام وكم مداحدة كم إذا صديق سنتا لندن اللي يعرف ربنا يهوين فربنا هالكان وحكوبر هذا كل كانوا قيمت thank you very much for joining us جزاك الله إن شاء الله جزاك الله خيرا الكاسم برنامج سوفتريا فرسمة واحد اسكال محمد عمر إنجنير اسكال ترى أنت كل مدة البرنامج كنا كل واحد اللي يستاهل نبت قليل جزاكم الله ما شاء الله الله يكرمك.